waxaanu maanta warkana ka sii deynaynaa xarunta commissionka qolka communicationka ama isgaarsiinta. Halkani waa xarunta ay ku soo dhacayaan waxay warara ee ka imanaya degmooyinka oo dhan, iyo markii horena looga jawaabayay shaqaalihii ka shaqaynayay goobaha wixii caqabadaha ama ka hor yimaada oo markaasi halka kan jawaabaha laga siinayay, markaana la soo gudbinayay jawaabahooda halka laga bixinayay, iyaguna ay su-aalana soo weydiinayay. Maanta oo bisha 15 tahay, shalay iyo maanta ayaanu ka joognaa waqtigii doorashadu dalka oo dhan ay ka wada dhacday. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Horena waataanu idinku sheegnay, iminkana waxaanu idin sheegaynaa maalintii labaad ee ka dambeysay doorashadu in xaaladdu aad u wanaagsan tahay. Komishanarada iyaguna ku kala sugan gobolladuna waxay noo soo warrameen in ay xaaladdu degan tahay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Tirintii iyo hawshiina lagu mashquulsan yahay oo la wado meelaha qaarkood, meelana ayba dhammaadeen. Marka taasi waa mid lagu mahadnaqo, alxamdulilah rabbil caalamiin. Taas ayaa lagu jiraa. Waxaa jira warar kaleeto oo soo baxaya oo aan horena idinka degnay, aanu xisbiyada uga degnay, iminkana aanu mar kale uga sii degayno. Waa se soo tarayaan wararkaasina. Waxaa weeye wararka soo taraya in la sameynayo dabaaldegyo. Dabaaldegyadaas loo dabaaldegayo xis walba leeyahay annagaa ku guuleysanay. Taas mid commissionka ka soo baxday maaha, tiro aanu ku dhawaaqnayna maaha, mid loo dulqaadan karayana maaha, in dadka la mashra habaabiyo oo warar beena laga dhergiyo. Wararkaasi waxyeello mooyaane waxtar ma laha. Waanu ka degnay, iminkana waanu ka degaynaa. Xataa waxaana soo gaadhay warar sheegaya in wadamada qaarkood laga dabaaldegay oo ka baxsan Somaliland. Yurubbaana loo soo sheegay, Eeshiyaana loo soo sheegay, Australiyaana loo soo sheegay, Mareykan baana loo soo sheegay. Dadkaasi ma aha dad jooga Somaliland oo war u haya waxa ka taagan. Waxaanu iyagana uga degaynaa dadkiina dibadda joogow ka daaya wararka beenta ah ee aad fidinaysaan, xafladaha aad qabanaysaan, sawirada aad soo diraysaan, si kastaba ku soo diro oo qaarba email ku soo diray, ka joojiya baanu leenahay. Waxaad waddanka u taraysaan ma jirto inaad wax yeeshaan mooyaane. Haddaad doonaysaan inaad dalkan kharibtaan, daadeer dadkii baa jooga, waalihiin baa jooga, hooyooyinkiin baa jooga, aabayaashiin baa jooga, yaad baabi'inaysaan, yaad wax yeelaysaan, sumaydna garan. Marka waxaanu idinka digaynaa inaad joojisaan. Waa kuwa dibadda, kuwa gudahana ee xafladaha hoosta ka xidhanaya, hudheelada ku qabsanaya, goobo kale ku qabsanaya, iyadana wararkoodu waana soo gaadhayaan. Waxaanu uga digaynaa mar kaleeto iyo mar labaad iyo mar saddexaadba inay joojiyaan waxyaabaha ay wadaan oo ay ku ekaadaan inay sugaan natiijada commissionka doorashooyinka qaranka ka soo bixi doonta. Taasaa asal ah, taasaa dhab ah, taasaa xaqiiqa ah. Annaguna haddaan commissionka tirada aanu soo gudbino waxaanu u gudbinaynaa oo aanu gaarsiinaynaa maxkamadda sare ee qaranka, iyadaa markaasi ku dhawaaqaysa. Annaguna waa ku dhawaaqaynaa mid hor dhaca. Taasi waa taa. Dadka waxaanu u sheegaynaa iyagana oo kaleeto, khaasatan gobollada iyo magaalada Hargeysa, iyagana waxaanu u sheegaynaa dadkiin laga qaatay lambarada baabuurta ee aanu siinay, haddii ahaan lahayd cusbitaallo, haddii ahaan lahayd shirkadaha dayuuradaha, haddii ahaan lahayd xafiisyada nala shaqeeya, haddii ahaan lahayd xisbiyada, haddii ahaan lahayd dadkii kaleeta, iyagu dadka culculus wadwaday oo dhakhtarada geynaayay ama qaadayay siday u codayaan, way farabadnaayeen dadkaasi. Waxaanu doonaynaa inay lambaradii baabuurta ee aanu siinay ay soo celiyaan, taasi oo ah arrin nabadgelyo. Ciidamada Bleyska iyo kuwa wadooyinkana waxaanu faray in ay ururiyaan intii khasab wadada lagu joojin lahaa oo laga qaadi lahaa. Adigu ka fur gaadhiga, markaad gaadhiga ka furtana fadlan xarunta commissionka doorashooyinka qaranka ee kuugu dhow ee gobollada gey, kuwa reer Hargeysa iyagu nambarada badan qaatay ee aanu siinay halka, annagoo tixgelinna caasimadda ee ku rakibtay baabuurta
ايش اذا شرفت قاركود نو ودستي قارنا ايبا اهيدين شقين كرين الى لوغو حلو لمبرة داسي وحانو يغانا كعصانينا ان اي لمبرة دي سوء عليان او اي حارونتا كوميشي كدرجوين كقران كاي مقاعد هرقسا يغونا يكو سوء عليان